xafiisyada baabuurta ururada iyo xisbiyada qaranku ay isku milmaan ama ay wadaagaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo in ay isticmaalaan gaadiidka dowladda ee ay ka reebayaan xeerarku maanta oo bishu ay tahay 12 Oktoobar 2024 annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadan ay ciwaanka u tahay ilaalinta xeerka shuruucda dalka iyo anshaxa doorashooyinka ee waqtiga ololaha doorashooyinka marka koowaad waxaanu xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda iyo dadweynaha guud ahaan waxaanu ku wargelinaynaa in ay reeban tahay wax kasta oo ay reebtay diinteenna Islaamku dhaqankeenna suuban iyo xeerarka dalka mar labaad waxaanu idinku wargelinaynaa in la fuliyo wareegtadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha qaranku uu soo saaray iyo tii ka dambeysay ee wasiirka arrimaha guduhu uu soo saarayba iyagoo tafaasiilaysan aa ku haysateen warbaahinta saddex in xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu ay ku ekaadaan waqtiga loo asteeyey ee ku xusan jadwalka doorashooyinka ee uu faafiyey komishanka doorashooyinka qaranku afar in laga fogaado hadallada xambaarsan qabyaaladda iyo kala fogeynta bulshada iyo isticmaalka waxyaalaha mamnuuca ah ee ay reebtay inta aan hore u soo sheegay ee shareecadeenna Islaamka iyo diinta xeerarkeenna waxaasoo dhan ay reebeen ee xisbiyada siyaasadda iyo ururada qaranku iyo taageerayaashooduba in ay ku dhaqmaan shan markaanu waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa inay ku dhex milmaan ololaha doorashooyinka dadka aan loo ogolayn sida shaqaalaha dowladda ciidamada kala duwan ee qaranka iyo in ay isticmaalaan gaadiidka dowladda ee ay ka reebayaan xeerarku lix komishanka doorashooyinka qaranku waxay soo saareen jadwalka xisbiyada iyo ururada qaranku xilliga ay u diyaargaroobayaan ololahooda ay bilaabayaan iyo xilliga uu ka dhammaanayo taasoo ah xilliga diyaargarowgu 8 habeenimo ilaa iyo 10 habeenimo habeenka ka horeeya maalinta ay u leeyihiin ololahooda iyo 6 subaxnimo ilaa iyo 6 maqribnimo ee dambe oo ah maalinta ay xaqa u leeyihiin inay ololahooda galaan 7 inay ka fogaadaan xisbiyada qaranka ururada siyaasaddu soo bixitaanka maalin aanay u lahayn jadwalka ololaha ciddii samaysaana waxay mudan doontaa waajibaadka wixii ay gashay ay kala kulmi doonto 8 wixii faldembiyeed ah waxa ay shaqadooda tahay oo xilkooda ka gudan doona ciidamada nabadgelyada sida burburinta xafiisyada xisbiyada iyo ururadu ay leeyihiin jajabinta boorarka iyo wixii la mid ah 9 waxaanu uga digaynaa
إن أستامها حفيسية له بابورتها والرضا يحس بيها قرنكم أي إسكم المان أما أي وداعات وأن لو قلين حيركم أيديدا يان والله فرع يحس بكستا يأور كستابا إن أستانتي سه يحفيسية دوس وأيجار وهذا وقدم بين وحن فرعنا دمان تاجر ياشا حسبيه ذا قرنك يو الرضا سياسته إن أي أهو جان سمان أو أمير تاس كركو حسن وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وراركا وربحينا ذا ورئيسي ذا إيو فلنقين تكاب سومالي تي في وحد كلاسع عنكرتا برهي النبول شذا فيسبوك تويتر إنستغرام تيك تاك يوتيوب أما كسو بير برتينا تليجرام كاب سومالي تي في هدي هذا هيسو تلو أما تسالي أما دوني سوين نلو ذاك تعرف تدادا وحاد نوغو سو ديري كرتا واتساب لنبر كشاشة دكاغا مقضى أما إيميل كا info@cabtv.com سيدو كله سيفدو بوقو كدبنا ركومو وابسيت كينا www.cabtv.com سيادو ولا سعطو واربحينا دا سومالي يو إنجليش لبضوبا كاب تي في وكابها برشدينا